بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا ونكسن دا وضيال صاحب بيال وعد كو سيدو واتان ورار وربحنا يدعدوين أنو فلنقين كو سمينو وحياباها تكو دابد دونتان ورار كنن وحياباها كامل نقون دونا هدو الوين رالو كان نقضو وعد كو دابد دونتان برنامج كان وعد كامل نقون دونا حسن الشيخ محمود ومدحويناها جمهورية دا سوماليا محا كجرحي سدا يقلاف كدحتاقن isaga iyo Hamza Abdi Barre madaba inuu ka dhex taagan yahay dagaal garaad oo gaaray halkii ugu sareysay waxa soo gudbin doona warbixinta ku gadaaman lisadaasi u dhaxaysa Hassan Sheikh Mahamud iyo Hamza Abdi Barre ee gaadhay heer gacmaha la isula gaaro inay ku dhawaato warbixin ayaan ku soo gudbin doonaa haddii la weyn raali ka noqdo shaqadan madawga gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya hal sheegaya inu gacanta ku dhigay motion waxaan soo gudbin doonaa adan magoba motion kaasi uu gudbiyay yey ka socotaa ma Hassan mise Hamza waxaanu falankeen ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman haddii uu general uu ka noqdo halkee ayuu marayaa dagaalka ururkaasi shabaab iyana warbixin ayaan ku soo gudbin doonaa barnaamijkan oo aan idin kugu falanqeyn doono kuna faagiri doono saaxiibada sida tooska ah inagu xiranow waxyaaba kale aad daawad doontaan barnaamijkan aan idin kugu soo gudbin doono haddii la weydiiyo uu ka noqdo daawadayaal waxa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa imaanadka carabta oo si qarsoodiya ugu soo daabulaya dayuurada sida hub iyo sanad kale oo ciidan waxaan soo gudbin doonaa gorshaha dhagdhagaagaasi socda halkuu ka socdo iyo sababta rasmiga ay ka dambaysaa maxay qorsheynayaan imaaraadku ogolaanshiyahaasi halkii ayay ka keeneen waxaan soo gudbin doonaa dowlad bariga dhexe ah oo imaaraadku aad isugu dhawaadeen dhawaanahan oo imaaraadku carabtu qorshahan gadaal ka taagan oo u riixayso waxaan soo gudbin doonaa haddii la weyn raali ka noqdo qorshaha talaabib oo ka dhagan galaya gudaha Soomaaliya qodobada iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan adigoo leeg saaraya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan wararka warbixinada sida tooska ugu qaato haylmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibada asxaabtaada iyo markaasi daawadayaasha sida tooska inagu xiran ee kale mar kale soo dhawaada daawadayaal aynu ku bilownay waxaa jira xogo sheegaya in markaasi uu isku dhac ka dhex jiro Hassan Sheikh Mahamud iyo Hamza Abdi Barre ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo la sheegayo in la isku qabtay arrimo dhowr ah oo taagan sida wararku ay tibaaxayaan xaalada jira ayaa waxay markaasi tibaaxayaan in uu markaasi taagan yahay xiisad ka dhex qaraxday Hamza Abdi Barre iyo ra'iisul wasaarihi waa ra'iisul wasaarihi Hamza Abdi Barre iyo madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud arrintaasi oo la xidhiidha xaalada siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo soo jeedimo xoogan oo la soo jeedinayo oo ah in isbeddel lagu sameeyo Hamza Abdi Barre ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaarahan ayaa waxaa markaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu uu magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 15kii bishii Juun sanadkan aynu ku jirno iyadoo Hamza uu horey u noqday hoggaamiyaha xisbiga madaxweynaha ee UPT sanadii u dhaxeeyay 2011-2017 wuxuu sidoo kale soo noqday la taliyaha wasaaradda arrimaha dastuurka Barre ayaa ahaa gudoomiyihii guddida doorashooyinka Jubbaland doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe 2019 sanadku kulku ahaa wuxuu sidoo kale ka mid ahaa aasaasiyashii jaamacadda Kismaayo isagoo ka soo noqday macallin iyo gudoomiye ku xigeen Hamza waa 48 sano jir waxa uu shahaadada labaad ee master's degree ka haystaa cilmiga maamulka iyo maaraynta wuxuuna ka qaatay jaamacadda International Islamic University of Malaysia sanadkii 2009 wararka waxay tibaaxayaan in soo jeedimo xoogan oo ka imaanaya xubno diidan siyaasadaha Hamza Abdi Barre iyo qorshayaal Hamza Abdi Barre ay markaasi xagga siyaasadda ka riixayeen in imunka ay riixayaan beddelidda Hamza Abdi Barre ee xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya
dhawaan ayaana waxa markaasii magaal lagu daabacay wargeys aan ah oo uu daabacay professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu si weyn markaasii ugu nuxnuxsaday ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre in isbeddel lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha ama laga xayuubiyo xilkiisa taasi oo la sheegay inay gaartay in markaasii labada xafiis ee ugu sareeya dalku isku qabtaan arrimahaasi si kastaba xaaladda noqoto qabqabsiga ayaa ahaa mid markaasii xaqiiqda telefoonka ku dhexmaray sida la warinayo xubnahan iyadoo su'aalo markaasii la iska weydiiyay mowduucyo ama godobo diirada ay saareen xubnahan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe waa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa la sheegayaa in markaasii uu riixayo dhagdhagagyo ku gadaaman Hamza Cabdi Barre isaga oo markaasii garab ka helaya saaxiibo ka tirsan dhanka madaxweynaha Soomaaliya kuwaasi oo iyagu markaasii aanan xilibaan ahayn sidoo kalena riixaya qorshahan kuwaasi oo ku dhowdhow madaxweyne Xaashi Sheekh Maxamuud iyagoo qarkood ay yihiin markaasii wasiiro ama wasiiro dowlayaal si kastoo xaaladda noqoto waxa la sheegayaa in aad madoobo loo gudbiyay dhagdhagaaga qorshaha xilibaan la soo gudbiyay kuwaasi oo ah qabashada motion haddii xaaladdu markaasii ay gaadho inay sii xumaato waxa la sheegayaa in xubnahan ay ka shaqeynayaan bixida Hamza Cabdi Barre waxaana la sheegayaa in xubnahan ay yihiin kuwa markaasii aad ugu dhowdhow Xaashi Sheekh Maxamuud qarkoodna markaasii yihiin xubno madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya ama xilal sarsare ka haya si kastaba xaaladda noqoto dhagdhagaagaas ayaa la sheegay in aadan madoobe uu markaasii hayo iyadoo markaasii la dhowrayo qabashada ama markaasii saxiixida magacyada ku saxiixan hubintooda ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyadoo la sheegayo in xubnahaasi magacyadooda markaasii soo gudbiyeen qaar ka tirsan saraakiisha sarsare ee madaxtooyada Soomaaliya oo ay markaasii ka imaanin dhanka xubnaha baarlamaanka ururka Al-Shabaab halkii ay marayaan dhagdhagaagooda lagu bacsanaayo danab waxay sheegayaan saraakiishooda in Al-Shabaab ay kaliya markaasii iyadu hal dhabba ama hal jid oo kaliya markaasii u banaan tahay talixigaanka danab Gaashaan Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen in shabaabku halis ku yihiin noloshooda taasina ay ciidanku ka caawiyeen ama ka caawisay inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ururkaasi waxaana si wanaag ah ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen ayna garteen in nimankan ay yihiin argagixiso dhibaato ku haysa ayna iska dulqaadaan ayuu yiri talixigaanka isagoo si hadlaya waxa uu yiri howlgalladan waxay uga duwan yihiin howlgalladii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba howlgalku uu sameeyay dad badan oo deegaanka oo garabsiya way jireen laakiin hadda kii hore wuxuu uga duwan yahay bulshadii oo dhan waxay markaasii u kaceen inay iska xurayaan nimankan haddii sagir iyo kabiir yahay iyo hadduu qof caajisan markaasii yahay intaba inaan markaasii la dhaafaan markuu ogaaday ayuu ummadii waxay go'aansadeen inay iska xurayaan cadawga ummadda Soomaaliyeed waxaan u istaageen annaguna meeshaasi waxaan ka helno yididiilo iyo garab istaag fiican ayuu yiri taliyaxigaanku Gaashaan la hadlay waxa uu yiri awooddii hadda ku hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka ma laha awooddooda waxay markaasii haray ama markaasii uun boqolkiiba soddon ayaan dhigi karnaa markii aanu qiimeyn sameynaa ayuu yiri taliyuhu sababta waxaad ka dareemi kartaa dagaalkii meeshan lagu galay waxay hor istaag ku sameeyeen ama ku sameey waayeen ciidamada ayagoo awooddii ugu badneed keenay cil hareeri oo hor istaagi waayeen ciidamadii ugu yimid meeshaas ay ku soo weeraray iyagoo waliba dhumaalaysi sameynayay oo godad qodanaya ayaa godadkii laga markaasii lagu dabagalay marka inaysan awood lahayn meesha ayay ka muuqataa ayuu yiri taliyuhu rajadii muuqata waxa weeye muddooyinkii markaasii soo dhow in waddankan uu yahay ama xur yahay oo Al-Shabaab aan la sheegi doonin oo inta dagaalkan ku dhimatayna way dhimatay intii kalena waa la daba socdaa fursad waxay haystaan inay isa soo dhiibaan sidii dawladdii Soomaaliyeed ay horeba u sheegtay ninkii isa soo dhiibo waan soo dhaweynaynaa ninkaan isa soo dhiibina baqtigiisa keeni doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo ayuu yiri Xasan Tuure geesta kale Imaaraadka Carabta waxay soo daabulaysaa dayuurado markaasii sida agabka ciidanka hub iyo sanad ciidan boosaaso ayay ku soo daabulaysaa wararka iyo sawirada aynu arkeyno ayaa sheegaya in laga bilaabo bartamihii bisha October ilaa hadda boosaaso laga soo dejinayo garoonka dayuuradaha sanad ciidan hub iyo gaadiid dagaal oo si markaasi sanqartirasho ah lagu dejinayo hubkan ayaa waxaa toos loo geynayaa xero ciidan oo Imaaraadka hore u maamulayay
هاتنا يقعان تكو هايان شركادو ونبادان تهي إني مرادكو ديبو لوريغي لما اوغو جيد كاللغالي يهي مانشياها عيدن كان يدا ورركو شيغيان إن قواريدا قاديد إلو يقانو آرجي سدح سدح وكورو دافا يبقل كوا إلا سعودان عيدا مقار يبقل يسديتان ايدقين هراد عيدن كا PMPF وكل يهي بوساسو سيدو كالهوب كان يساندان عيدن ايا كسو هذا يحلي ودماد يهي مدحليت كي مدحوين سعيد عبد الله الديني شعب كا مقالادا بوساسو او ورقو آدو دحقاداي براه بوشادان كار كاي سويرو ايا سويد دين ايا واحا يدياردهان دجين ايان كواسو إلا ايا هاتن سامي اي لابا يتمن توليمات او ساند ايا عيدن بالاها دالكي مراد كا يا حرا عيدن وكتو باري جري كولاها مقديشو بالسال حري كد مركي وحماده حرير كي فرماجو يا ابو دابي مدحويناها بونت لان او كجرا قرشم مدو كرارسيا ايا ويحا اول ويلوين مركاسو كمو جين ايا شعب كا بونت لان انو هاديك سادو كواسي مشاركة قاتة دولاد دي مراد كا عربتا دولاد دا فدرال كا يتن بونت لان ايانا لابودو با كهالين هوبكاني او مركاسي هاري يي شاكي بادن ايا دو اللو ورين ايو اما وراركو اتباح ايان اينا اي قدال كار ريحيسو يسو تاقاي مراد كا عربتا سيكستيو حالا دانا قطو عيدن كان ايا لشيغ ايا انا يهين كوا عالو شادو شاك استيالا او ان مركاسي كاتر سنين اما ان صومالي هين سيدو كلنا يسو تاقا كاتر سنين سيكستا او يحالا دانا قطو وعلا شيغ ايا انا قرشينا يان انسال ديك عيدن او بلاران امراد كو كردستو ديگان ندا حيبا دا عصيدا بد عص قبلا دا سي باري قردفور يسيدو وقردفور يسيدو كلي دا بوريلي دا قبل كاسي سناك ايغو مغا عدهسون قرشاها سيو ريحايو يهي اسرائيل سيدو حقاها اتباحا يان ديك مدا علولا يو قبل كا قردفو ايو يهي برتل ماميد كي مراد كا عربتا اي هاد الدون يان انا يهلان ايغو وكيل كا ميد كمي دا دلال كا كويا لباري قردحي بوريلي دا سناك ايا قرشو يهي ان جوغي تان كو دلو حجو غارهانا كو حيقا ديگان كا قلقالا ان كبدا صدن توليمات او اكو حمول كا قادا اي قاديد كا دقال كا ايا كد دقال هالكاسي دوانهان سيدو حوغا كلانو هيل اني شيغيان كو اسيو كينا يا قاديد دقال هوب عولوس اقاب ملتري او اسان سوماليد الدور كل هين سيدو اسيو كلان عيدان اجنبيا او عالو شدو شاق استيالا ايا تاقاي بوساسو واهول قل ولي قرشي سو سعودا وعنا جيري دونا مالمها سو سعودا بوغشوين اسموجين اند مسترنين halkan waa nuxur ka wararka halmaamna leeg saarto aad la wadaagta saaxiibada daawade saaxiib inta aan ku soo gabagabeynayna barnaamijkan daawadeyal saaxiibayaal